munaasibadda lagu soo bandhigayay buuggan lagu qoray madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliland marxuum Cabdiraxmaan Axmed Cali Cabdiraxmaan Tuur ayaa lagu qabtay hotel Istanbul ee magaalada Ceergaabo, waxaana bandhiga buuggaasi ka soo qayb galay maamulka gobolka Sanaakan degmada Ceergaabo, madax dhaqameed Cuqaal Waayeel, dhallinyaro, haween iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Ceergaabo. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay oo faahfaahinna ka bixiyey buuggan qoraaga buuggan Cabdiqani Cabdillaahi Aadan iyo Deeq Cinab oo naqdiyay waxyaabaha ku qoran buuggan. Waxaan bilaabay qoraalka buuggan 4 sannadood ka hor. Buuggani wuxuu 4 sannadood ilaa soo maray inaan galo safarro ka badan 10 meeyo. Cabdiraxmaan Axmed Cali, markii aan bilaabay buuggiisa, waxaan go'aansaday ama qof wal oo doonaya biografiga qof weyn oo Cabdiraxmaan oo kale inuu qoraa, waa su-aasha kuwaadi waxay tahay qofkan ma siin kartaa xaqiisii? Waxaan habkan buuggan u qorayna waxa weeyaan horta intaan ogahay waa biyografigii ugu weynaa qof siyaasi Soomaaliyeed laga qoro. Idinkana wuxuu idi yaallaa maaha muhiimadu iibsiga, laakiin taariikhda ku jirta maaha tii Cabdiraxmaan oo keliya, waa taariikh dadkan iyo deegaankan iyo dhulkan uu leeyahay. Buuggan wax qabaayil la yidhaah kuma jiraan. Haddii looga soo bartay biyografiska bugaagta madaxdii laga qoray, reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel uu ku badan yahay, waayo Cabdiraxmaan intaa ka sarreeya buu hakim. Waxaan doonayaa inaan markaa si guud idhaahdo qofka doonaya buuggan akhriyaha wuxuu helayaa qayb ka mid a taariikhda ummadda Soomaaliyeed ama taariikhda Geeska Afrika baan idhaahdee. Marka qofkii taariikhda jecel waa buuggu iibsan karaa. Qofka doonaya inuu fahmo siyaasadda arrimaha dibadda iyo xiriirka caalamiga si uu shaqeyso, buuggan wax weyn buu tarayaa. Qofka doonaya inuu barto sida loo dhaliyo wada xaajoodka iyo dowladdhiska iyo nabadaynta, buuggani duruus iyo casharuu ka kororsan karaa. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a ka soo qaybgalayaasha bandhigga buuggan ee laga qoray madaxweynihii hore ee Soomaaliland Cabdiraxmaan Tuur, Allah u naxariistay, oo ku sifeeyey shaqsiyad waxyaabo badan oo wanaaga koobsatay. Ninkaasi waa halyay qaran. Waxaan jecel lahay wiilkaas qoraagaana in la dhiirigeliyo. Qoraagu siduu buugga u qoray oo jabtarro u kala horreysiiyey kolley aniga iyo rag kaloo halka fadhiya dareenkooni waxa waa 3 jabtar ugu horreeya, kuwana farxad geliyay inay yihiin. Wuxuu noqday madaxweynihii koowaad ee Soomaaliland. Muddada uu joogay muddo kooban bay ahayd. Runtii wuxuu qabtay tacab weyn oo runtii ka caawayn halka fadhinaa. Madaxweyne isku kalsoon buu ahaa. Waxaan isleeyahay xilligaa wuxuu ahaa madaxweynihii ugu cadaaladda badnaa oo shacabkiisu dhex mari jiray runtii. Raggeedhiin may keenay ayuu ugu horreeyaa Cabdiraxmaan Ilaahay uu naxariisto Cabdiraxmaan Tuur. Waxaan u mahadnaqayaa mahadda ugu weyn qoraaga buugga. Insha allahu adigana waxaan kugu bishaaraynaynaa inaanu buug kaa qori doono. Cabdiraxmaan Axmed Cali wixii uu ahaa waxaynu ugu tegi doonaa buugga. Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha qaybta booliiska gobolka Sanaag, maayarka degmada Ceergaabo mudan Ismaaciil Xaaji Nuur, iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag Maxamed Khaliif Nuur. wuxuu ahaa addoonaadu fiican, waa addoonkii ama madaxweynihii ama guddoomiyihii Ilaahay jaaniska u siiyey markuu qabtay xilkii xisbigii Asalaam inuu ku guulaysto oo dalka la qabto. Wuxuu ahaa addoonkii Ilaahay u fududeeyey inuu noqdo madaxweynihii ugu horreeyey ee Jamhuuriyadda Soomaaliland. Waxaa maanta aynu joognaa midhihii iyo dowladnimadii Cabdiraxmaan Axmed Cali dhibada u aasay. Waxaan rajaynayaa in khayr badani ku jiro dadka ama ummadda ama gabadh ha noqdo ama wiil ha noqdee, taariikhdooda la qori doono si fiicanna arrintaa aynu insha allahu tacaala ilaahay noo barakeeyo. Cabdiraxmaan 1956 waqtigu jaamacadda ka yimi ilaa iyo waqtigu ka dhimanaya wuxuu ahaa nin siyaasadda iyo bulshada iyo Afrika magac weyn ku leh. Cabdiraxmaan Soomaali magiciisu muu ahayn, Soomaalina waa ka weynaa, Soomaalina waa ka weynaa. Wuxuu ahaa siyaasadda iyo siyaasiyiinta aldoonka u ah Afrika. Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Soomaalila, Ceergaabo.